gudoomiyaha xisbiga wadaniga gobolka Togdheer masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale odayaasha aqoonyahanka gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xadhiga uga jiray xafiiska kaabeega reer Caynaashe ee xisbiga wadani xafiiskaas oo laga furay xaafadda Afgooye ee magaalada Burco xafiiskan oo loogu ololayn doono xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana xafiiskan furtay beesha reer Caynaashe gurigan oo loogu ololayn doono xisbiga wadani oo si heer sare loo qalabeeyay waxaana uga horreyn dalkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee reer Caynaashe Cali Qambiil iyo sidoo kale madaxdii aqoonyahankii ka soo qabgalay madasha xadhig ka jirkaasi waxa weeyaan guryaha xisbiga wadani ka mid ah waana guriga marka la sii dhaadhiciyo guriga reer Caynaashe weeye insha allahu tacaala waxa weeyaan guri u dad badnaan doona guryaha xisbiga haddii alla ka dhigo nin qurbajooga oo ka mid ah qurbajoogta reer Caynaashe ee dabada joogta ninkala laba baale axmed ayaa guriga hawshiisa sameeyey oo hawsha inaga furtay oo goglay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa mahadsan yahay waxa weeye aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waxaad gashatay xisbiga wadani waxaad gashatay hore iyo dibba waa ku ogyahay waanad ku mahadsantay reer Caynaashe waxaad gashatayna waa ku ogyahay waanad ku mahadsantay Soomaalila waxaad gashatayna waa ku nagu ogyahay waanad ku mahadsantay waxaan u hambalyeynaynaa dadkii ku soo tabcay gurigan quruxda badan magaalada centerkeeda ama bartankeeda ku yaala masaajidka Xaaji Axmed Quulanba dhisay ka xiga dhinaca bariga wadada qiblada marta ku yaala rukunka dadkii ku soo tabcay sidan quruxda badan ugu hawlgalay goglay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ninkaa la sheegay la yidhaa Axmed Lababaale Axmed Saleebaan Yuusuf Xugur ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo guriga qayb libax ka qaatay sida la sheegay Ilaahay khayr ha siiyo marka hore xisbiga wadani maanta ma aha xisbi qayb ah ama qolo ah waa xisbi reer Burco oo loo dhan yahay guul baan leenay guul iyo wadani ayaan leenay guul maanta inuu wadani guulaystaan ilaahay ka rajaynana inuu kursiga kusoo dhawaado fadhiistaan ka rajaynana aqalkanna wuxuu ku suntan yahay nimanka la yidhaahdo baha Caynaashe ayuu ku suntan yahay ama Caynaashaba inuu noqon doono aqalka ugu dad badan aqalka ugu soo dhaweyn badan aqalka ugu cod badan inuu noqon doono ayaynu ilaahay ka rajaynanaa runtii gurigan oo ah guriga kaabeenka ee baha Caynaashe xisbiga wadani ay xariga nagala jari doonaan haddii ilaahay ka dhigo gurigan boqoran ee bilan ee aragtaan sida quruxda badan loo sharaxay ee waxa sharaxay Halgamaah Axmed Saleebaan Hugur oo runtii ah minbar ka tirsan xisbiga wadani deganna dalka Maraykanka Axmed waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay gurigii reerka reer Caynaashe oo ilmo taxdhay ka jirayno waxaan kaloo aad u salaamayaa aan aad ugu ducaynayaa Axmed Saleebaan Lababaale oo isna qayb libax ka qaatay guriga kulli madasheena maanta waxay daarantay xarig ka jirka xafiiska reer Caynaashe guddida kaambeynka gobolka Togdheer madashan quruxda badan iyo gurigan agaasimen waxaa ka dambeeyay haddana halkan mahadnaq uga soo jeediyo Axmed Saleebaan Yuusuf gudoomiyaha Washington Axmed Lababaale gurigani waxa weeye gurigii reer Caynaashe aan ugu talagalay guddida kaambeynka reerka guriga waxa sidaa u qurxiyay nin qaaliya annaga nagu qaaliya xisbiga ku qaaliya Axmed Saleebaan Yuusuf gudoomiyaha qaarad ka mid ah Maraykan Washington Axmed Lababaale oo runtii ku suntan xisbiga kaga suntan meel aad u qaaliya reerkana ku qaaliya waxaan idin leeyahay reer Caynaashe fariyaha ku taqaaneen firfircooni badan oo kale ayaan la iman doonaa insha Allah reer Hawd baan nagu sheegi jirteen waa soo dhaweyna reer iyo geelashiiba halkaas ayaanu kaambeynka si mugyo miisaan looga qayb qaadan doonaa waxaan kaloo mahadnaqayaa mujaahidka Axmed Lababaale runtii oo guriga tacabadan geliyey waxaad moodaa yacni in waa la soo qaaday waa la xusay ninka caynkaasoo kalena in la xusay waa waajib Axmed weliba wax kaloo aydaan ogeyn baan anagu gobolka hadda nahay idiin sheegaynaa Axmed wuxuu ahaa qurbajoogii magaalada yimi rag badan oo qurbajooga baa yimaada oo gobolka Togdheer ka tirsan wuxuu ahaa kolay ninkii koowaad ma ahayn laakiin ninkii labaad buu ahaa ee gobolka noogu yimaada ee numbarti qaada ee na casuuna ee xafiiska gobolka yimaada runtii arrinkaasuna waa arrin dee mahadnaqiisa lahaa oo idinku aydaan ogeyn Burco gobolka Togdheer laba guraydi ka horreeyey waa gurigii saddexaad ee xisbiga wadani waa beelweyntii baha Caynaashe xaligaynu ka jarnaa insha allah bidbillaahi kariim
وحين مكروه حلقا وان بحال لغيلا احمد لو بالي وحزبيه هوينه وحزبيه عان بحا عينا شوكوه كينا حزبيه ودنكوه وقدوميه مرايكنا وحن ليلا يوحو عنا سنباب غبطي قول قرقاسي وعنبو قليسي وعنبو قرحيي اسلوان وغم بحال لغينا ووفتي هم نويمي ونغسب وغضي حفيزك حزبي بيروين بوكي جرا اسلوان وغم بحال لغينا لماذا يقولون أنها تقول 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 أنها marka waxa laynooga baahan yahay shaqo laynooga baahan yahay dhalinyarada reer burco iyo kuwa maxay ahayto xafiiskan furtayba waxaan leenahay habeen iyo maalin ay naasanin Cabdirsaab Barodo Horyaal TV Burco.